sargaal xaaskiisa horay ugu diray magaalada Muqdisho oo lagu riday xukun dil ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday sargaalka tirsanaa ciidamada nabadsugidda Soomaaliya oo sida la sheegay si bareer ah magaalada Muqdisho ugu dilay xaas ay horay u kala tageen. Xidigle Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo nisa ka tirsan ayaa loo haystaa dilka marxuumad Sacdiyo Khalif Faarax oo ahayd xaaskiisii hore. Dilkaas waxa uu ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir taariikhdu markaa ay ahayd 19-kii bishii 12-aad ee sanadkii tagay. Maxkamadda ayaa sheegtay in sargaalkan iyo xaaskiisii hore ay kala tageen, balse sargaalkan dilka geystay uu mar kale damcay inuu xaaskiisa soo ceshto, hase yeeshee uu ku guul darreystay, waxaana la sheegay in gabadha ay nin kale guursatay. Sargaalkan dilka geystay ayay maxkamaddu sheegtay markii uu ogaaday in xaaskiisa reer kale ay yeelatay, uu raadiyay, waxaana uu tagay guri ay deganeed isagoo damacsanaa inuu xoog ku soo wato. Hase yeeshee waxaa ka hor yimid sayga gabadha qabay iyo deriska, waxaana uu markaa kadib gabadha ku dhuftay mindi uu watay, sidaas ayuuna ku dilay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dalka ayaa horkeenay fadhiga maxkamadda qilaalka eedeysanaha markhaatiyaal 3 shakhsi ah oo goobjoog ka ahaa dhacdada sawirka marxuumka waraaqaha dhakhtarka ee cadeymaha dhimashada. 2 xidigle Ismaaciil Salaad oo ka mid ah xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa ku doodaya in eedeysanahan uu bareeray dilka marxuuma Sacdiyo Khaliif, waxaana uu sidoo kale fadhiga maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanahan uu dadaal badan geliyey dilka islamarkaana uu muddo qorsheynayay. Gaashaanla sare Xasan Cali Shuuta, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa shaaciyay in xukun dil ah lagu riday xidigle Nisa Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana uu xukunsanaha haystaa racfaan inuu ka qaadan karo xukunkan lagu riday. Haddaba su'aashan waxay dhex taallaa daawadayaasha: xaas aad kala tagteen ama say aad kala tagteen ma dili lahayd? Dilkan ma lagu sababay karaa arrimo jacayl mise waa waxyaabo kale? Aragtidaada hoos noogu reeb. Mahadsanid.